بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي دقالي جاء وايد السلامة ميل كستا جوكتان إحيل لك كستا إدي تو حرجان أنا فرحتي عاف ما تقبتان إلى هذه السيادية. أنت حنوصل إن شاء الله عافية. أنت عاف ما تقبت الله وسيادية. أصحابتي دقالي جاء ما أنتوا حاينا وضع فيس ماسك ما شاء الله أنتي بايوتك أو جيجا هذه النبرة أولي هاي هذه النبرة ذي إيه كوغر بين مدو ما شاء الله لابتن يا كابا بينيسو سو دوادي عيد الله ميل كستا جوكتان وإدي had celinaya sida quruxda badan ay ugu xiran tihiin commentiyadeena quruxda badan jasaakum allah qayran asxaabta cusub ay ugu soo biirtay soo dhawaada channelka waa channelkiina en hadii channelka u subscribe ku ahayn waxaan ka codsanaynaa subscribe dhahdid hadii subscribe aa ii tahay video ku soo dhacan waxaan ka codsanaynaa video ga si daawatid please share ta si dhahdid like tan aa ii saartid wixii commenti en hoos aa ugu reebtaan waxa kale ta umad celina gabdhaha walaalahay ah ee ila soo wadaagaan feedback maran kasoo samay doona insha Allah video waan idin mahadcelinayaa face mask gana wuxuu ka kooban yahay maanta lix shay waa hal qaado oo teaspoon ah oo malab ah hal qaado oo ah qorfe shiidan hal qaado oo haruud ah iyo hal qaado oo waranga ah en plain yogurt asna hal qaado ka isticmaali doona insha Allah iyo liin dhanaan halahaas ayuu ka kooban yahay insha Allah en masha Allah asxaabti qaaliga ah soo dhawaada qorfaha wuu shiidan yahay qorfaha shiidan waa antibiotic wuxuu ka caawinayaa in uu qalajiyo nabrihii wajiga wuxuu kaleeyo waxay kale uu yareeyaa dadaleelada nabrada wuxuuna maqaarka kaaga dhigayaa maqaar siman masha Allah oo nadiif ah sidoo kale taharuuda ayadana waa antibiotic maqaarka waxay yareysaa nabrada iyo daldaleelada wajiga maqaarka waxay kaaga dhigaysaa nadiif nabarada wajiga way ka dhameysaa wajigaadana waxay kaaga dhigaysaa mid nadiif ah oo aanan lahayn wax nabar ah insha Allah warangada waxay soo nooleyn doontaa midabka maqaarka weyna ku dhalaalinaysaa waxtarkeedana aad ayuu u ballaaran yahay maqaarka waxay u leedahay waxtar badan maqaarka dufanka leh aad ay wajiga waxay uga yareysaa saliida waxayna siineysaa fitamiin waxaana ku jira fitamiin A kaas oo mas'uul ka ah midabka in uu saxo dhibcaha madowna wajiga uu ka qaado waxaa kale oo ku jira birta calciumka ah oo mas'uul ka ah soo cusboonaysiinta unugyada maqaarka masha Allah plain yogurtka asagane wajiga aad ayuu ugu wanaagsan yahay waxaa ku jirto borotiina wajiga u fiican wajigaada waxay ka qaadaysaa nabrada wajigaadana wuxuu ka dhigayaa nadiif masha Allah asxaabtida qaaliga ah liin dhanaanta waxaa ku jirto vitamin C waxaa kaleeto oo ka caawineysa hagaajinta dhaawaca maqaarka iyo dhicista degdega ah heerarkiisa liinta waxay yareyneysaa saliidda maqaarka waxayna yareyneysaa caabuqa sidoo kaleeto asxaabtida qaaliga ah malabka wajiga wuxuu isugu dheelitiraa bakteeriyada maqaarka taas oo ka dhigeyso wax soo saar wanaagsan oo loo isticmaalo malabka maqaarka maadaama finanka uu dejiyo unugyada maqaarkane si ay u bogsadaan maqaarka wuxuu kaaga dhigayaa maqaar qurux badan masha Allah waxaan filayaa lixdii shay aan sameeyay maanta insha Allah inaa waxtarkeedana ka faa'iideen masha Allah maskigeeni markii isku qastay sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay masha Allah waxaan filayaa dhammaan tiimba inaad wax natiijo wax ku ool aad ka arki doontaan asxaabtida qaaliga wajigaada hadii uu finan leeyahay hadii finankii kaasi dhamaanayaan midmidow kugu reebeen masha Allah alaabtan marso wajigaada nadiif ay kaaga dhigeysaa wiigi waxaa isticmaalaysaa saddex jeer insha Allah natiijo wax ku ool ahna waa ka helaysaa insha Allah sidaas wajiga u marsanaysaa oo wajiga marka wax marinaysid si tartiib waxa ugu mari oo ku masaaj garey waxa wajiga u marin wax xoog si xoog ah marka wajiga wax marinaysid before waxaad kula talin lahaa inaad wajiga dhaqdid wajigaada oo nadiif wax aad marisid
labaatan daqiiqo kabacdi ayaa ka dhaqaysaa ilaa 30 daqiiqo, wejigaada wuxuu ku noqonayaa qatar insha Allah. Waxaana filayaa inay nabraha qof walba oo nabro dhibeen inuu nabraha ka dhamaan doonaan. Markii aa wejiga kasoo dhaqo waxaa marinayaa vitamin E oil. Haddii aadan haysan vitamin E gan, waxaa isticmaali kartaa vitamin E midka ah tabletka, ayaa isticmaali kartaa midkan waa drops, waa soo qaadaysaa wejiga, foolka, daamanka, garka iyo sanka ayaad dhibic dhibic ku siineysaa, kadibna waa ku masaaj gareyneysaa. Waxaa ku hay kartaa 1 saac ama 2 saac vitamin E-ga, wax dhiba malahan, wejigaadana wuxuu kaaga dhigayaa nadiif qurux eh insha Allah. Maskigaana waxaa isticmaalaysaa 3 jeer wiiki, natiijo wax ku ool ehna waa ka arki doontaan insha Allah. Waana idiin mahadcelinayaa dhammaantiinba meel kasta aad joogtaan, farxad iyo caafimaad ku waara. Please videoga share dheh, like noo saar, commentigan hoos noogu reeba. Intaa ku kulmi doona video kaleeto, assalaamu calaykum.